habeen wanaagsan dhigisteel ku soo dhawaada qodobada wararka raadiyaha kulmi caawana waxa ugu dooroon dawladda Soomaaliya oo sheegtay in shabaab ka badan 300 lagu dilay deegaanka Qodqod ee gobolka Mudug booliska Soomaaliya oo deegaanka Daru Salaam ku soo bandhigay gaari laga soo buuxiyay walxaha qarxa iyo darawalkii waday taliyaha ciidanka lugta oo macaawisleeda shabeelada dhexe ugu baaqay inay u diyaar garoobaan dagaalka ka dhanka al shabaab qarax dhimashay dhaawac uu ka soo gaaray dad rayida oo ka dhacay ismaamulka Mandheera madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dadka Soomaaliyeed ka dalbaday inay qaataan kaarka aqoonsiga muwaadinimo iyo dawladda Liibiya oo dacwad ku soo oogeysa mas'uuliyiinta magaalooyinka daadad xoogan ay ku dhufteen wiilkaygiyo he iso 3 isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese ko bes Allahu Akbar war ma qaata beelan laamiyada ku arkay aba matay rabtaa mise tabelle tayo alayle haba u labayn Somali Sudanese Somali Sudanese Hospital SSH waabin sabtay taariikhdu waxay ku beegantahay 16ka bisha 9aad sanadka 2023 Ahmed Maxamed Ibrahim oo soo saaray ayaa faahfaahinaya Mashaad Ahmed Saad Ahmed Bismillaahir Rahmaanir Rahiim dhageysiga la ku soo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan Dawladda Soomaaliya ayaa shaqteen shabaab ka badan 300 lagu dilay deegaanka Qodqod ee gobolka Mudug Ahmed Saad Ahmed hayno faahfaahin warkan Galabta dagaal culus ayaa wuxuu ka dhacay deegaanada Qodqod iyo Sargo oo hoostaga magaalada Amaare ee gobolka Mudug dagaalkaas oo u dhaxeeyay militariga Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo isgarabsanaya iyo kooxda Al-Shabaab waxaa la sheegay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo Al-Shabaab ay ku dagaalameen deegaanadaasi iyada oo halkaasii lagu dilay in ka badan 300 dagaalame oo kooxda ka tirsan waxaa sidoo kale la sheegay in lagu bay 4 gaari lana qabsaday 2 gaari iyo hub badan Dawladda Federaalka Soomaaliya oo war saxaafadeed ka soo saartay dagaalkan ayaa sheegtay in ciidanka qaranka iyo geesiyaasha dadka deegaanka oo isugu jiro ay howlgal sifeen maanta ay ka sameeyeen deegaanadaasi oo ka tirsan gobolka Mudug isla markaana ay isku dayeen kooxda Al-Shabaab inay dagaalka la hortagaan dawladdu waxay sheegtay in duuleedka magaalada Amaare deegaanadaasi dhaca in shabaabka lagu gaarsiiyay jab weyn oo xoogan dawladda ayaa sheegtay in sidoo kale umad celinaysa shacabka geesiyaasha ee go'aansaday inay cadawga dadka Soomaaliyeed ay la dagaalamaan iskana dulqaadaan dagaalkan ayaa imaanaya iyada oo militariga Soomaaliya iyo dadka deegaankooda ay ku sii dhawaanayaan qabsashada magaalada Amaare ee gobolka Mudug halkaas oo shabaabku ay ku sugnayeen labadii sano ee la soo dhaafay sidaas oo kale waxaa jira in ciidamadu wali ay wadaan howlgalkaasi warar hadda soo baxaya waxay sheegayaan in taliyaha nabadgelyada Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad uu tagay deegaanadaasi isla markaana uu tagay inuu dhiirigeliyo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee shabaab la dagaalamaya dabcan ciidanka mujaahidiinta ee khawarijta la dagaalamaya ciidanka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalku waxay ku jireen howlgallo ka socday qofka gobolka Mudug qayb ka mid ah ayaa waxay maanta weerareen meel khawarijta ay isku qarinaysay oo dhul oo ku yaalla magaalada Amaare meel 17 kiiloomitir oo la yiraahdo Qodqod meeshaas ay meel khawarijta ay ka wadatay oo isku urursanaysay dagaal xoog leh oo saacado socday ayaa meeshaas ka dhacay ilaahay mahadiisa ilaahay ku shukriyay dadka mujaahidiinta ah xanuunkiisa iyo dadka khawarijta la dagaalamaya dib u dhac ayaa maaragtay halkaas lagu jabiyey dad aad u tiro badan ayaa ka dhintay laakiin dadka ay ka carreen waa ilaa iyo sanaal ilaa toban qof oo ka dhintay oo ay arkeen sidoo kale safar ka mid ah khawarijta ay ku keenayaan meeshaas ugu kubay labana iyagoo socda ayay nimadu ka qabteen raadkooda ayaana lagu sii joogaa howlgalkan meelo badan oo dalka ayuu ka socdaa kan hadda anagu aan joogno waxa uu dabcan soo xoreeyay dhul aad u tiro badan magaalada qaxdo aageeda iyo halkan hadda dagaalku galabta ka dhacay oo qiyaastii 90 kiilomitir jira dhulkaas u kaxeeya oo dhul aad u badan ayaa khawarijta laga xoreeyay 4 maalmood oo lasoo dhaafay dabcan halkan oo ahayd dubayska ugu weynaa oo ay ku soo baqacarareen galabtii dagaalkaas ayaa maaragtay ka dhacay dagaalkaasna waa lagu jibiyey howlgalkuna waa sii socon doonaa dabcan meesha uu ka socdaa hena gobolka Mudug oo dagaalka keliya maaha qaybo kaloo badan ayuu ka socdaa ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa oo aan maaragtay sidaan uga baranay wejisanaynaa in gaalaheena cadowgaas khawaarijta ku ciqaar qaado waana sii soconaya howlgalku intaa khawaarijta loo dhaqan
codkaasi waa wasiir ku xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo ka hadlay dagaalka maanta iyo khasaaraha dhacay ciidamada dawladda ayaana haatan si rasmi ah ugu sugan deegaanada ee dagaaladu ka dhaceen waxaana ay ku sii dhawaanayaan haatan qabsashada magaalada Camar dawladduna waxay sheegaysaa in gacanta lagu dhigi doono dhawaan magaaladaasi Camara maxkamada ciidamada ayaa maanta la soo taageeray in la sheegay in Al-Shabaab uu waday jaakadaha duqeymaha loogu dhoonto maxamed abdunaasir ayaan lahayn oo faafay warkan waxa maanta maxkamada ciidamada qalabka sida ka soo muuqday Jamaal Yaasiin Xasan kaasi oo la sheegay inuu waday jaakadaha looga dhunto qarqyada sida ay maxkamaddu sheegtay jaakadaha ayaa la sheegay in laga soo qaaday magaalada Jilibe gobolka Jubada dhexe isla markaana loo waday magaalada Galhareeri halkaas oo la sheegay in lagu waday saraakiisha sare dagaalamayaasha Al-Shabaab Cabdi Xakiin Karkaar oo kamid saraakiisha ciidanka Duufaan ayaa sharaxay sida 8 Mayo lagu qabtay Jamaal Yaasiin Xasan oo maxkamada ka soo muuqday sidoo kale waxyaalaha shakiga inuu gali waxa kamid ahayd inuu gaariga ka soo dhuntay jagboontiyada magaalada laga soo galo oo rabay si dhumaaleysa inuu magaalada ku soo galo soo isticmaalaayo wadooyinka u dhaxeeyo daayneele iyo eelash biyaha wada qadjiyaha ku qabay sidoo kale Jamaal Yaasiin Xasan oo isna maxkamadda ka hor hadlay ayaa sheegay tonki waa soo qaaday waa soo baxay inta markaan imaaday oo gaariga labaad aan saartay rarkaan iska dajiyay oo xaafada aan sii socdo annana ay hor imaadeen oo baarisku socdaa gaariga la baaray kartoonka muxuu yahay kartoonka waxaan dhanaa wuxuu yahay muma firanba waa la furay kartoonka baxaya ka soo baxan yaa uu wada lambar ku qornaan dhe magaca ku qoran qofkiis wali ma gaarinbo idanka meeshaan eesteen Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuut ayaa sheegay in go'aanka maxkamadda ay gadaal ka soo saari doonto isla mar ahaantaana go'aan cad laga qaadan doono shakhsigan. Dhageysiga garmaqalka dhanka ka ahaa eedaysane Jamaal Yaasiin Xasan Yaasiin intaas ayuu ku eegay maxkamadda ayaa go'aanka soo saarayso kamadu xirinta fadhiga. Booliska Soomaaliya ayaa deegaanka Daarussalaam ku soo bandhigay gaari laga soo buuxiyay walxaha qaraxa iyo darawalkii waday. Sadiq Aadan Cali Doodishe oo afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada amniga magaalada Muqdisho ee booliska military ay deegaanka Daarussalaam ee gobolka Banaadir ku qabteen gaar laga soo bixiyay waxyaabaha qarqaha kaasoo la doonayay sida uu hadalka u dhigay in gudaha loo geliyo magaalada Muqdisho intaas wuxuu ku daray in gaariga la qabtay ay ka buuxeen maadada la yiraahdo TNT oo ah baaruud dhibaato badan geysata isla markaana la hayo wadihii gaarigaasi abaara 8 ama 2 fiidnimo badal magrib ayaa ciidamada amniga oo ku jira howl maalmeedkoodii caadiga ahaa iyo roondooyinkii ay sameen jireen gaar ahaan kuwa xasilinta caasimadda way la jireen maamulka deegaanka Daarussalaam waxay gacanta ku soo dhigeen gaari noociisu yahay Toyota gaarigaan aad aragtaan gadaashayda yaala gaari noociisu yahay Toyota Land Cruiser nooca Soomaalida u taqaano ee Leila Calaawi kaas oo ay qawaarishtu ku soo rareen walxaha qarqaha si ay u dhibaateeyaan lana damacsanayna dhagawar u isticmaalaan kor dhibaateeyaan shacab Soomaaliyeed ee muslimiina ay waxba ka galabsan Ilaahay mahadii ciidamada amniga ayaa gacanta ku soo dhigay iyagoo aad uga feejignaa dhagarta qawaarishta iyo cadawga umada Soomaaliyeed ayaa ma hanbay soo maleegayeen ayay ciidanku gacanta ku soo dhigeen gaarigaas oo sidaad aragtaan leh laba taargo oo kamid dawladda xubnaha ka dawladda federaalka taas waa dhagar ay qawaarishtu isticmaalaysay inay ku soo dhaxmaraan ee danahooda ku fishtaan gaarigaas aad aragtaan oo gadaashayda taagan waxa ku rarnayd markii gacanta lagu dhigayay ilaa 10 jirgaan oo 20 yaal ah oo ay ku jiraan baaruuda nooca loo isticmaalo qaraxyada ee loo yaqaan TNT-da iyo sidoo kale dhagar qabihii gaariga waday isna ciidamada amniga gacanta ku hayaan haddana waxa ku socota baaris la xariirta dhacdadaas iyo sida ay u dhaceen sida cadaaladda u maraan isaga iyo intii kale too ay falkaan guracan ku lug lahayd afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya Sadiq Aadan Cali Doodishe ayaa geesta kala sheegay in culaysada shabaab lagu saaray gobolada dalka ay keentay sidaad ogtihiin qawaarijtu ayaamahan dambe waa iska gabaabsi ee Wagner guracan geeda kama waabto waxa socda howlgallo ciidamada amniga iyo ku difaaca iyo umada Soomaalida oo dhinac ugu soo wada jeesteen qawaarijta oo gobolkeedu sii dhacayo waxaad ogtihiin in kaymihi iyo meelaha ay ku dhumaaleysan jireen loogu tagay oo ilaa ku dhawaad 1 km magaalada caasimadda la iska baxay oo halkaas kaymaha qawaarijta lagu eryanayo marka si ay culayskaas isaga qaadaan ayay qaraaxyo iyo dhagar kale umada meelaha nabada ah oo caasimadu ay ka mid tahay u soo maleeyeen ayadana ciidamada amniga oo har iyo habeen u taagan difaaca iyo jiritaanka umada Soomaaliyeed iyo badbaadada nafta iyo maalka umada Soomaaliyeed ayaa ka hortagaya
kan kaliya ma ahan waxa hore loogu hortagay dayni ila mid sidan oo kale taay qawaarishtu dhagar ku soo rareen oo rimay dadka inay ku dhibaateeyaan meelo kale ayaa sidaas oo kale to loogu hortagay marka hawlgalada noocaas ah waa sii socon doonaan qawaarishna ilaah idinkiis dalkan waa laga sifayn doonaa biitna ilaah albaari xilliga ugu dhow waxa Soomaaliya noqon doonta dal ka caagan qawaarishta hawlgalada lagu dagaalamayna gudaha iyo dibadba ka socon doonaan magaalada caasimadda gudaheeda banaankeeda gobolada dalka ilaah idinkiisna waxa rajaynaynaa in qawaarishta la soo afjaro biitna ilaah albaari magaalada Muqdisho ayaa amnigeeda si aad ah loo adkayay walow mararka qaar ay falal amaan diri dhacaan dhageysiga war degdeg ah hadana soo gaaray ayaa sheegaya in deegaanada kala ah ama tuulooyinka kala yiraahdo ciidciidka iyo Jumbilow oo u dhaxaya degmada Mahada iyo deegaanka Califo leeray hadda ka socdaan duqeymo xoogan duqeymaas ayaa la sheegay in la bartilmaameedsaday goobo iyo guriyo ay ku sugnayeen dagaalmayaasha Al-Shabaab weli ma cad qasaaraha ka dhashay duqeyntaas maadaama xilli habeen ay tahay duqeymuhuna weli ay socdaan balse dhigisa waxaan naga xasuusinaa wixii warar ay ku soo kordhay wararkani barnaamijyadan dambe ayaad ku maqli doontaan haduu ay bayiraahdo taliyaha ciidanka lugta ayaa macuus leedahay gobolka Shabeelada dhexe ugu baaqay in ay u diyaar garoobaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab Saciid Cabdiraxmaan Cali hayno faahfaahi warkan taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka general Ahmed Aadan Cali oo maalmihii la soo dhaafay waday abaabulka ka dhanka Al-Shabaab ee dalka looga saaray deegaanada ay ka haysato kooxdu ayaa waxa uu gaaray deegaanka Nuur Dugle ee gobolka Shabeelaha dhexe waxaana halkaasii uu kulamo kula qaatay odayaasha dhaqanka dadka deegaanka iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ku sugan Nuur Dugle waxa uu taliyaha ciidanka dhulka kula dardaarmay dadka deegaanka inay u diyaar garoobaan dagaalka dhan Al-Shabaab oo aan cid si gaar ah loogu xaglinaynin waxaana dagaalkaasi uu waajib ku yahay taliyaha ciidanka dhulka sida uu sheegay guud ahaan dadka deegaanka cidna si gaar ah uma qusay sida uu hadalka u dhigay taliyaha ciidanka dhulka waxa lagu jiraa jahaad ka dhana khawaarij Al-Shabaab dalkanaga wad ogtiin iyo dadkeena dhibaato haysto diintii ku xad gudbeen dadkeenaga ilaayeen dalkanaga xoog ku heystaan oo dadkay baad ka qaadayaan waxaan Ilaahay raali ka yahay inaan sameynayaan dhalinyarada ama odayaasha wadaniyiinta ee dadkeena iyo dalkeena maanta u soo kacay la doonahay inay la doonahay inay cadawga ka dhiciyaan adinka way intanadaan way sida darteed dhalinyaro waa inay u diyaar garowdaan inaad xoreysaan dulka abgal ismaan oo cadawga ka haysto ina ka horaysaa inay u diyaadin koo mideysan oo kuwana kabaale iyo kuwana daawud ee tanta oo waaysay dul laga haysta midnaan lahayn dadkiisa la leenahayo oo dadkiisa la guumeysanahayo oo walaashis la kufsanahayo cid kale oo suugayeen aysan jirin haday hordo ama ekaba chief yi hordo iyo inuu saaxdo ama banaa banaana hadir weena hordada ka tagno weena fadhiisan weena habeen maalin soconno meel kasto joogan waa taqaanaan hawdkan waa kala taqaanaan meel kasto joogina uu gashan marno nimankan khawaarijte ayagoo khawaarijte oo ilaahayna ka fogaaday umadiisana ka fogaaday umada dhibaateenay ayay waxay ka kooban yihiin tii Soomaaliya dhan soo arursadeen oo ajaanib keensadeen meesha waxa ku dhimanay oromo ku dhimanaysa oromo wadanka ma wax ku leedo booqashada taliyaha dhulka ee ciidanka xoogga dalka ee Nuur Dugle uu ku tagay ayaa imaaneysa iyadoo abaabul ka dhana Al-Shabaab ay ka socdaan inta badan gobolada dalka taliska ciidanka xoogga dalkana uu wada abaabulkii iyo qorshihii ugu dambeeyay ee ugu diyaar garoobayaan dagaalka ka dhana Al-Shabaab oo dhawaan ka bilowday gobolada dhexe ee dalka qaraax dhimashay dhaawac ay ka soo gaareen dad rayid ayaa maanta ka dhacay ismaamulka Mandheera maslaxa Abuukar Haaji ayaa soo waramay inta la xaqiijiyay hal ruux ayaa geeriyooday saddex kalena dhaawacyo culus ayaa soo gaaray kadib markii gaari ay la socdeen dad rayda oo ka soo baxay ismaamulka Mandheera kuna soo jeeday ismaamulka Wajeer ee Waqooyi Bari Kenya ay halayshay miino wadada lagu sii diyaariyay sida ay sheegeen dad goob joogayaal ah gaariga raydka ay saarnaayeen ayaa ahaa mid ka mid ah gawaarida isaga kala gooshta labada ismaamul ee Mandheera iyo Wajeer isla markaana markii mashaqadan ay dhacday waxaa gurmad degdeg ah u sameeyay dadkii ka agdhawaa goobta qaraxa uu ka dhacay ee dhimashada iyo dhaawaca laga dhaxlay sida wararka KNN ay ugu xaqiijiyeen dadka deegaanka ninka dhintay ayaa la sheegay in xaaskiisa sidoo kale dhaawac culus uu soo gaaray loolana cararay isbitaal ku yaala Ceelwa iyadoona ciidamada ammaanka Kenya halkaasii ay gaareen isla markaana ay bilaabeen howlgallo ay ku baadi goobayaan
dambiyeeyashii ka dambeeyay falkan ee sababtu waa in dhimasho iyo dhaawac ay ka dhaxlaan dadka rayidka. Waxna sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in ciidamada ammaanka ay sheegeen in ay warbixino dheeraad ah ka soo saari doonaan marka ay baaritaan dhammaystiran ku sameeyaan cid alaalay iyo cid ay ku tuhmayaan in falkan ay ka dambeeyaan. Kooxda Al-Shabaab ayaa dhowaanahan waxa ay wadeen falalka noocan oo kale oo miinooyinka ay ku dhigayaan wadooyinka dhinacooda, inta badanna waxa ay doonayaan inay la beegsadaan laamaha ammaanka, laakiin marar badan oo lasoo dhaafay sidaan oo kale gawaari ay saarnaayeen dadweynaha ismaamulka Mandheere qaarkood ayaa waxyeelo culus ay ka soo gaartay qaraxyadan. Kooxdan ayaa weeraradan qaraxyada waxay ugu talagashay inay ku qalqalgeliso amniga guud ee ismaamulka Mandheere, iyadoo ciidamada ammaanka ay laba jibaareen howlgallada looga hortegayo in Al-Shabaab mar kale arbushaad ay ka sameeyaan qaybo ka mid ah ismaamulkan oo xuduud dowla leh dhinaca Soomaaliya. Maslaxa Abuukar Haaji, KNN, Nairobi. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bulshada Soomaaliyeed ka dalbaday inay qaataan kaarka aqoonsiga muwaadinnimo ee maanta la daafuray. Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa maanta qaatay kaarka aqoonsiga dadweynaha oo dowladdu maanta daafurtay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ka hadlay muhiimadda aqoonsiga uu leeyahay kobcinta amniga, sare u qaadista maamul wanaagga dowliga iyo ganacsiga. Waxa uu tilmaamay madaxweynuhu in aqoonsi la'aanta ay dhibaato badan ay ku haysay bulshada Soomaaliyeed, haatanna wixii ka dambeysa ay yaraan doonaan dhibaatooyinkii bulshada Soomaaliyeed ay la kulmi jireen. Waxa uu sidoo kale shacabku ugu baaqay madaxweynuhu inay si degdeg ah u qaataan kaarka aqoonsiga dadweynaha. Aqoonsi la'aantu dhib badan ayay nagu haysay. Maanta Soomaaliya waxyaabaha duruufaha noogu adag ee noogu dhibka badan waa duruufaha amniga. Duruufaha amniga oo dambiyada argagixisada iyo khawaarijtu ay ku galaan dalka. Haddaan mathaal u soo qaadno, baabuur la qarxiyay, baabuurka la qarxiyay iska lahay, tixraacaysa ma naqaano. Nin khawaarij ah oo argagixisa ayaa lacag dirtay, qofkii lacagta diratay helideedu waa dhib badan tahay. Waad ogtihiin bangiyadeenna, xawaaladaheenna, dhaqaalaha dhinaciisa waxa ka haysto dhammaanna waxay u haystaan waxay tahay arrimo amniga la xiriira, oo ama dalalkii dibadda ahay ee xawaaladaha laga soo diray amnigooda loo baqayo, ama dalalka la keenayo amnigooda loo baqayo. Waxaa la yiraahdo KYC ama Know Your Customer, macmiilkaaga aqoo. Qof aadan aqoonin hala macaamilin, qof aan la aqoon hala macaamilin, akoon ha u furin, taleefan ha siinin, baasaboor ha siinin, shati ha siinin, ha u yeedin. Waxaasoo dhan adduunyadu ay ku dhaqanta aanan annagu ku dhaqmin Soomaali. Haddana waa wadada u socota ee dowladnimadeena iyo gob sovereign inaan nahay. Waxyaabaha tilmaamaya ayay ka mid tahay nolosha casriga ee qarniga 21-aad. Walaalaha Soomaaliyeedu meel kastoo aad joogtaan, lagama maarmo aqoonsiga. Aan yeelanno aqoonsiga, dhammaanteen aan u soo degdegno inaan aqoonsiga yeelanno oo aan qaadanno, yaan laga caajisin, yaana ahaan wax lagu qasbaya aqoonsiga. Nolosha casriga u baahan si aad muwaadin casri ah oo dunidu la socdo aad u noqoto, dalkiisana caawinayo oo dunidu aanay faraha ku fiiqfiiqayn oo aanay eedeynayn inaad noqotid. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta daafurtay qaadashada kaarka aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha, waxaana lagu soo beegay daafurka qaadashada kaarka aqoonsiga dadweynaha maanta oo eed maalinta caalamiga ee aqoonsiga dadweynaha ee 16 September. Dowladda ayaana tilmaamtay in aqoonsiga qaran uu xal u yahay caqabado badan oo haysta bulshada Soomaaliyeed. Dhegeystayaal, warka habeenimo shabakada wararka kulmiya ayaad ka dhageysanaysaan. Dowladda Liibiya ayaa bilowday baaritaano ku saabsan waxa sababay burburka laba biyo xireen, kuwa uu dadad xoogan ay ku soo rogmadeen islamarkaana ay ku dhinteen in ka badan 11 kun oo qof. Xeelalyaha guud ee Liibiya Al-Sadiq Al-Sor ayaa sheegay in dacwad ogeyaasha ay baaritaan ku sameyn doonaan burburka labada biyo xireen oo la dhisay 1980-yadii iyo halkii ay ka baxeen lacagtii loo qorsheeyay in lagu dayactiro. Wuxuu sheegay in dacwad ogeyaasha ay baaritaan ku sameyn doonaan mas-uuliyiinta maamulada hoose ee magaalada Derna oo ka gaabiyay in shacabka lagu wargeliyo xilli hore ee dhibaatadan dhacday. Xalaaliyaha ayaa ku andacoonaya in qasaaraha sidan ay ka yaraan lahaayeen haddii shacabka xilli hore lagu wargelin lahaa markii ay buuxsameen biyo xireenada. Dhegeystayaal, warka feena waa naginta. Biyo xireenada. Dhegeystayaal, warka feena waa naginta. Biyo xireenada. Dhegeystayaal, warka feena waa naginta.